naya baayo naaska warno sidee tahay naarta kalkacay aniga oo iskalo mar gaadhinay hawiyaawi qurulamaad maad meel iska fadhiisataan oo koonfurtiin iyo shababkiina iskaga laabataan naanay wax naga matoori kartiin naag daro ismaaciil baa la naya daro ismaaciil gubti gubi dhashaa waana naya nayaani unaam cumar maxamuuda waa naana naana ma gaadhin dagaal haddii la yiraahdana furunta horaan ku baabinay naa meel laga fadhiistaan wiyo qurunka badan leh naana qurun iyo kasaabiri waxaa la joogin aqooyay xunkaa futuuda ku xarkada nawalidii qaaridigo kale daaradda ku xaray baa lindiraa naanaga miyadna gaal naana oo galmudug baana galmudug naaxsaac ciya waana anigu maaliga ka kaayarasnaa anigu qabiil sareey baan ku soo jeenaa aniga aan baana galmudug maamul gobolada sareey weey meel balaya aqoon baana Putland xataa naa Putland askeena weey iska suulay ku galna kama naqaan naa bilaash madad iska gadigas naana wax gaay dadka ma tiin hawiye hawiye nima gaadina ku naaya hawiye dunka qabiil kugu magac dheer weey naa daaradda ku xaray taaniiqi ma soo dhigirto shaq aadnaa baan ku yiri hala dhaari waaya wiya garmo dadka qanaasho sota damare wadada ayu ka damare wadi baa oo soconaysa lugaynaysa baa la soo gashan markaas badad in ka dhigaan kii damare na damare asal wadi jirteen garmo dadka ehedeen naawi wadad baa ismoodiin hawiyo daba ku seenaa wiyo bilaadana ma waan buu xaalad daba weesan ku leeyin dad daba seen ku leeyin sida daara ismaaciil wasad ma kara na daara ismaaciil baa leenaa gabi gabi shabaanaa dadka naga baro naya galmudug ka cabsanaya waa libaaxyada afrika galmudug ka cabsana libaaxa afrika galmudug buu ka dhashanaya si facal mutaqaana ceydid ninka la yidhaha naya ceydid waa nasac siciida waana galmudug nin keliya afri ku faanaan oo sheegtaana way ceydid naa maxaa taa naa daaral xibootaa ku yara dagaal dadka isku yimaa luuqbaad gashaa waa cabsataa afkaas unbaad ka booteysa naa baraxda iska naya baraxda baraxle waa isku waale kaalkacay aniga iska naya aniga ilaa bari waa orkuu geynaya naa waxaa taana male uf baata naya daradaba ku xaalata naa uf fafkana soo gelinaya aniga taaska suuli ku gala kaama naqanaya hawiyaba la yidhahdaa boqortooyada galmudug baananaya annaga nima taqaanid baan ku yirnaya oo shut up.